ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay jab weyn gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab, waxayna dagaal kaga hayaan intuu dhexayso Jilaab iyo Labi Buraale. Waxaan rajaynayaa garabkooda inaan wada istaagno, Ilaahayna garabkiina uu istaagayaa. Insha Allah, guusha aad shacabka Soomaaliyeed u soo hoydayna waa guul aan la hilmaami karin. Waana idin garab taagannahay sidaa hor ugu socda. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka ku nool degmada Jowhar, magaalada madaxda Hirshabeelle, sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, gaar ahaan madaxweynahoodii Cali Guudlaawe iyo wasiiradoodii xildhibaanadoodii. Waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Insha Allah, annagana garabkiina ayaan taagannahay har iyo habeenba. Wabillaahi towfiiq.